asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi waa qeyb kale oo ka tirsan barnaamijkeenni taxaana aha in ololaha ugu sameynayni madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan iyo dib usoo doorashadiisa goor dhoweyd oo maanta ahayd ayuu si rasmiya u soo gabagaboobay ololihii muddadii dhowaan tahayd eenuu ku hawlanayn ee ka socday dalka turkiga looguna diyaargaroobayae doorashada maalinta berriha ka dhacaysa haddii allaha u odale ogolaado dalka turkiga madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa taageerayaashiisa kula hadlay magaalada kasinbasa waxaana uu u sheegay inay niyeystaan guul aad weyn madaxweynaha ayaa la dardaarmay gebi ahaanba dadkii halkaa isugu soo baxay isagoo sheegay inay ku xirnaadaan ilaahay allaha wooddalan ah iyaga uu garabkooda yahay maadaama ay yihiin kuwa ku taagan dariiqa saxda ah madaxweyne erdogan ayaa markii ugu horeysay maalintii doorashada ku horreysay dadka turkiga u caddeeyey in doorashada <imitra> ka dhacaysa dalkiisa ay noqonayso mid xor iyo xalaal ah indhowaalaba dowladaha reer galbeedka waxay sheegayeen erdogan inaanu ka tegi doonin xilka hadiiba laga guuleysto haddii aanu sidaa samayna oo uu soo baxan oo uu kusoo bixi doono sanduuqyada uu xado waxa uu sheegay madaxweyne erdogan koobi labaatankii sanadoodee lasoo dhaafay dalka turkiga waqtigiisa inaanu u gelin si bilaa maalaayacni ah waxa uu sheegay haddiiba waxyaabahaasoo kale uu samaynayo inaanu markii horeba isku howleen inuu horumariyo dalka wxu balanqaaday doorashadu <muchas> inay noqonayso mid xor iyo xalaal ah sanduuqyaduna a ku jiraan gacmo ammaan ah sidoo kale waxa uu ballanqaaday hadii laga adkaado in uu ka tegi doono xilka maalmihii la soo dhaafay ayaa warbaahinta reer galbeedku buunbuurinaysa arintaa waxaan ku jira madmadow inkastoo anigu shaqsi ahaan aan taageeri lahaa madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan haddii laga adkaado anka inuu sii joogo dalka anigao aan taageersanayn kalegitalanimada haddana doorashadani waxahayd mid reer galbeedku faragelinba aan ku hayaan mar walbana waxaan taageersanaan lahaa erdugan inuu sii ahado madaxweynaha dalka turkiga balse gobolnimadu waa wax qaaliya ugu dambeyn madaxweyne erdogan waxa uu sheegay in haddii laga adkaado uu xilka iskaga tegi doono koob iyo labaatankii sannadoodee lasoo dhaafana wixii uu gacmihiisa ku soo dhisay aanu isla gacmihiisa ku burburinayn balse waxa uu sheegay haddiiba la doorto mucaaradka in waxaasoo dhame ay burburayaan balse ay ku burburayaan gacmo kale dadka turkiguna ay noqonayaan kuwa mas-uuliyadda qaada erdogan waxa uu sheegay dadka turkiga inuu u cadeeyey mucaaradka madaxdooda iyo waxaay yihiin waxauu hore ugu cadeeyey inay yihiin dad aan islaamnimadooda la hubin sakhraama ah sidoo kalena waxa u caddeeyey inay reer galbeedka hanti badan ka qaateen waxa uu sheegay madaxda mucaaradku inaanay dooneen inay uga faaideeyeen dadka turkiga bugcada istraatiijiga ilaahay ku abuuray kadib iyagoo weliba boqol sanadood ku jira heshiis duulinnimo ah waxa uu sheegay inay taageersan yihiin argagixisada b kk inay dalkooda kasii dagaalanto wixii ka dambeeyey kuniyo sagaa boqol iyo sideed iyo toddobaatankina argagixisadaasu ahayd mid iska leyn jirtay dadka turkiga ah erdugan intaanu xukunka dalka imana ka hor ay ku dileen gudaha dalka turkiga dadyo ka badan konton kun oo qof balse erdugan inta uu jooga gacan bira ku hayay haatan waxa uu sheegay albaabadaasu inay noqonayaan kuwa ay furayaan madaxda mucaaradkaahi waxa uu sheegay inay madaxda mucaaradka doonayaan inay ku noolaadaan dadka turkida ahi gunnimo iyo dabadabaysiga reer galbeedka waxauu sheegay inay yihiin dadaan ku xirnayn ilaahay kuna kalsoonaynrsaaqadiisa marka laga tago taageerayaashiisa waxa uu la hadlay dadka turkiga iyagu danaynaya inay arkaan erdogan oo xilka laga qaaday waxa uu u sheegay labada qolob isagu inuu yahay madaxweynahooda koob iyo labaatankii sanadoodee lasoo dhaafeyna uu dalkooda ugu hagaajinayay iyagana u maamulayay sidii ay yihiin caruurtiisa waxa uuu sheegay inaan loo baahnayn nacayb aad u qaado madaxweynahaaga iyadoo aanay jirin wax sababa waxa uuu sheegay erdogan inuu yahay aabe markastana u baahan caruurtiisa waxa uu dadka ku bouriyay intaan la gaarin maalnimada beri ee codbixinta inay habeennimadan caawa si wanaagsan u fkraan kana fekraan mustaqbalka dalkooda oo haatan horumarsan waxa uu sheegay in looga baahanyaha inay ku fikeraan shanta sanooo soo socotaa in dalka turkiga uu ka dhigi doono madaxweyne erdogan mid ka mid ah tobanka dalee dhan walba adduunka ugu horeeya haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha caafimaadka istraatiijiyadaha militariga hantigashiga dalxiiska iyo wax kastoo bini aadan ku horumaro guud ahaan waxa uu la dardaarmay dadka turkiga gaar ahaana taageerayaashiisa waxa uu sheegay inay istajiyaan beri aruurta haddii allaha woddala ogolaadanah ay soo buuxiyaan safafka hore goobaha doorashada waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay deganaan weyn muujiyaan si wanaagsanna u seexdaan ilaahay baryadiisana xoojiyaan iyaguna ay noqonayaan kuwa guuleysta erdogan waxaa xusuusiyey dadka muslimiinta ee taageerayey ilaahay inaanu weligiis badayicin qof isaga ku xiran kaasi baase waxay noqotay magaalada nasiibka uu heshay markii ugu dambeeyey inuu erdogan ka khudbadeeyo haddii uu guuleystay iyo haddii laga guuleysta wa madaxweyne erdogan doorashadana waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay uu dadkiisa cod weydiisto halkaa uu taagan yahay idiin muuqataan waa goobtii ugu dambeysay ee uu cod ku weydiisanayo dadka turkiga ah wixii haatan ka dambeeya lama arki doona madaxweyne erdogan oo isagoo coddoonaya goobaha codbixinta iyo orolayaashana waxa uu iman doona addii alla hawoodalaraali ka noqdo isagoo xisbigiisa codu doonaya iyo madaxweynaha isagaa dhaxla erdogan waxau ahaa koob labatankii sanadoodee lasoo dhaafay mid ku weyn dadka muslimiinta ah dhagahaygu waxay madaxweyne erdogan maqlayeen inka badan kala bar cimrigeega waxaana ahaa weligayba nin si weyn u jecela erdogan erdogan waxa ugu dhaliyay dalkiisa inaan jeclaado iyo dadkiisaba waxaasoo dhammina waxay ahaayeen wax uu isagu u shaqeeya ma jirin qof turkiga iy hanti gashaday inaan dalkiisa jeclaado ama taariikhda turkiga aan si wanaagsan u baaro intaasoo dhanna waxa u keena madaxweynaha wanaagsan ay doorteen waxa uu noqday madaxweyne erdogan mid dadyoga muslimiinta jacayl weyn u guliya dalka turkiga jacaylkaasuna ugu dameyn dadyow badan oo muslimiin oo anigu aan mid ka ahay waxa uu ku aquuray in la soo gaaray xiligii dib loo dhisi lahaa boqortooyadii cismaaniyiinta ee muslimiinta ahayd dadka muslimiinta oo haatan akua ay habacsnaan baalin ka muuqatana laysu keeni laaa waxabiri dhacay waxagaranayaila oo keliya balse qalbigeyga waxa ku weyn inaan arko maalinuun dowlad islaamiyo xoog leh lana xisaabtanta reer galbeedkan habeen iyo maalin faragelinta ku haya arrimaha muslimiinta islaamna caybkuna uu ka buuxsamay daawadaha muslimka ah dalalka reer galbeedka maalinbataga dambeysa waxaanuku arkaynaa xisbiya la amaanayo weliba ku faanaya inay yihiin xisbiyo naceb soo galoo tiga iyo dadka muslimiinta ah weligaama ku aragtay dal muslima oo isagu leh xisbi ku odhanaya waxa nacbahay kirishtaanka reer galbeedku waxay noo muujiyeen cadaawadaadu weyn nacayb la nacbaado qolo qof ama diin waxay reer galbeedku inoo sheegeen inay tahay mid ka mid a cunsuriyadda haddana xisbiyadoodu waa kuwa sheegtaa inay nacab yihiin dadka muslimiinta ah nacaybkata keliya lagaga bixi karaa waa in la helo muslimiin isku xidran hal dal ah awoodna leh muslimiinta oo dhamme haddiiy awooddooda meel isugu keento fo wallaahi naana dhacayn in gaal madaxiisa kor u qaado maxaa yeele dadka muslimiinta waa dad dhimashada u jecel siday gaaladu nolosha u jecel yihiin dadka muslimiinta waa dadaan jeclayn hantida hanka faanka iyo isla weynaanta waa dad iyagu jeceltaa beddelkeeda inay boos yar ka helaan jannada iyo ilaahay agtiisa waa dad imaankoodu sugan yahay ee aan maalin iyo habeen laabtoob iyo istaba wadin kuna xisaabtamayn dhaqaalaha adduunku hoosbhugu dabeytilah waxanu ka baryena inuu ducooyinkeena ajiibo bishii rabadaanoo dhan waxaanu soo wadnay taageerada madaxweynaha muslimka ah iyo inaynu dib u aragno isagoo dalka turkiga ka talina inagano maaha inuu erdogan ka taliyo dalka turkigaoo eliya balse agtyda waxauka yaay mid ka taliya dalalka islaamk o dhan ilaahayna waxaynu ka baryeynaa inuu ducooyinkeena ajiibo maalinimada beriena erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto ilah amiin daawada taageeradaadu ku muuji qaab commenty a mahasanid una ducay madaxweyne rajab dayib una ducay madaxweyne rajab dayib erdogan inuu noqdo kadib loo soo doorto allaahu akbar asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu İsteriz biz Sevmeyiz yalan olanlar Onu bunu bilmeyiz Bizim mevzumuz Vatanlar Etrafına Şöyle iyice Bak bir babam Hangisi aslan gibi Hangisi harbi adam Bu yol çok çetin bir yol Dünyanın hali Yaman sahipçim Türkiye'ye yok